waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn. dalka bacdamaa uu khalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray, maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub, sanad walba afar sano walba siyaasiyiin cusub yaa imaanayay, siyaasiyiin hor lena waa imaanayeen. kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. marka haddaad tiraahdo 12 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hortaagan, facebookyada hortaagan, oo kulligood shaqa doona, shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. maxaa yeele continuity ma jiro, oo maalin walba waxbaa la beddelaa. waxaas la beddelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aanan taalantigood laga faa'iidaysan, oo isleh lagama faa'iidaysan, ha fogaanin magaalada, ha ka fogaanin, waa lagu yeeri doonaa. qaar waa iska aaminsan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan, oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado ama loo xasuusto oo loo yidhahdo hebel waa qeylinayay, bal ha loo yeer maanta. waa caqabad dad badan aysan runtii ku baraarugsanayn. intaas waxaa dheer, shabaabkii oo annaga dhanna wada naceb oo dagaal nagula jira, intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisu meel taagan oo madaxweyneyaalah awoodda dowladda dhexo kala raadinaya, siyaasad dibadeed raba, ciidan gaara raba inay samaystaan, dastuur gaara leh. marka iyaga naftigoodu haddii laisfahmi waayo, waa meelo lagu soo dhex maro oo dowladaha shisheeye laga yaabi karo inay kuusoo dhex maraan. intaas waxaa dheer, caqabada kale ku xiga dowladihii dariska iyaga naftigooda oo stakeholder ah oo national interest ku leh dalkii, oo iyaga naftigooda raba inay saameyn ku yeeshaan waxa shaqeynaya. haddii qaarkood ku jeclaan waayaan ama u arkaan inaadan la shaqeynin, waxay haystaan inay kuusoo dhex maraan dowlad goboleed, waxay haystaan inay kuusoo maraan 2000 siyaasiyiinta ahaa, waxaa laga yaabaa inay kuusoo dhex maraan xildhibaanadii